kulan shaqada isugu yimid gudiga sare ee qaranka, caymiska qaranka, iyo gudiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka hawlgelayay yacni dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Somaliland. Labada guddi oo way kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Sheekh Nuure iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacaad Cali Shira ah ayaa maanta kulleyba shirkan ashir ballaaran halkii isugu yimid. Qodobada ugu badan ee laga wada hadlay waxaan caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Somaliland iyo sida uu uga shaqeynayo xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhuqa ay leedahay. Marka kolleyba hawshaas waxay noqotay mid si wacan laysula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa la isugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin labada guddiba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta oo sabtiya oo bishu tahay June 18, waxaa halkan nagu marti qaaday oo noogu yeedhay guddida golaha u xilsaaray inay kasoo baarandegaan kana soo talab bixiyaan arrinka caymiska. Xog wareysi baanu guddida la yeelanay iyo wareys wadaarsi. Si fiican buu shirkaas noogu dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda maxay idhaahdaa caymiska insha allah bidni illaahi kariim wasaaynu ugu xalaali doonto. Waa mahadsan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.